maan maqal anigu meel ku yiri lowraha guud baan ka sameyn kar waay taadi baad u sax ee wada shaqeyntiyadii ahayd kulbay inaannu uga xaal warano gudoomiyaha bangiga Soomaaliland ayaa la kulmay gudida dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Soomaaliland kulanka gudoomiyaha banka Soomaaliland iyo gudida dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Soomaaliland oo muddo saacado qaatay ayaa markuu soo dhamaaday waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha bangiga Soomaaliland waxana uu ka waramay waxyaabaha ay ka wada hadleen qashkii miisaaniyadda qaranka ee 2023ka marka runtii haday tahay miisaaniyadda iyo haday tahay guud ahaan ee wada shaqeyntiyadii ahayd kulba inaannu uga xaal warano ee shaqada banka dhexe iyo halka wax marayaan ayuu baan iska wareysanay runtii si fiican ee kulan ee 2 saacadood qaatay oo runtii ee aad iyo aad u qiimo badan baan u yeelanay marka runtii intaas uu daarna kulanka iyaga saaka gudoomiyaha bangiga Soomaaliland warbaahinta wax ka weydiisay waxyaabaha ay ku eedeeyeen hanti dhowrka Soomaaliland oo sheegay in aanu xisaab xidkiisi soo gudbin ayaa waxa uu ku jawaabay maan maqal anigu meel ku yiri lowraha guud baan ka sameyn kar waay taadi baad u sax banka dhexe waa hay'ad qaran oo madax bannaan xisaab xidna hay'adahan u gudbino waa la yaqaanaa waanan gudbino maxamed faarax bile telefishinka CBA hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات تنبات كوش بنكرتها